kumanaan iyo kumanaan ka mid ah bulshooyinka reer Togdheer ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer isla markaasina lagu xusay maalinta qaran ee 18ka May. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burc, sidoo kale waxaa halkaas dhoola tusiyay gaar isku maray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaan Xeeldheer oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliland, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay hadalladoodii. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane xagarli iyo wax ugu qabo. Waxaan leenahay hambalyo dhalinyarada reer Togdheer ee munaasabadan udubdhexaadka u ah ee qarannimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland maanta la harsanayo, madaxdii aroorta iyo qaranka aroorta u noqonaya madaxdoodiina, waxaan u leenahay cududiinni waa soo bandhigteen. Maanta way tallaalantahay Soomaaliland, intiina halkaa joogta anaguna yeeli mayno, cid kalena kuma dhacdo inay mar labaad nolosha ah haysataan idinka burburisa bushaaraysta idinka gacanta ku haystay. Faritiyo, waxaa maqan nafaaleen. Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii Burco iyadaa ku suntan maalintan oo maalintan. Sidaa darteed waxaan leenahay ishii bugtay ku bakacso Burco waa taa way hadashay, maalinteedana way sheegatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa in halkan tacsiyo ka diro dhashii mujaahidiintu ay dhaleen ee muxuu ahaayee lumaanta aabayaashood guushaa keeneen. Aan xildhibaanka ku ahay iyaan hambalyaa u dilaya mujaahidiinta la duceeyo. Waxa kale oon leeyahay waar waxaad ogaataan waxa aynu qaranimada ku simannaynu ku simannahay waa Soomaaliland. Weligeed yaa laheed, ma doonayno inaan maxay tolay dad ku naanoolaadaan ama ay ku riyoodaan inaan maxay tolay laysku dari doono dalal kala goostay. Shanta Soomaaliya ayaa walba Soomaaliland ka mid ahayd, iminkana shantii bay ka mid tahay. 97% go'aankii aynu qaadanay labaad ayay marag u tahay madashan sida maanta gobolka Togdheer uu soo camiray ee wax weeyaan aanu u kala hadhin. Waxaan aad iyo aad runtii si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, hooyooyinka iyo hablaha iyo ubadka yaryar oo aanaad ugu fiirsado in badan aanay kalaba sidan. Hoobaantii waddankaay gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, waxa maanta laydinka sugayaa laydinka filayaa kaa dushiina babanaya inaad maanta harsataan oo harsataan oo harsataan oo iimaansataan dhalinyaradan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan. Dhalinyaradaa la hadlayaa hortayda taagan, dhalinyarada Soomaaliland baa la hadlayaa maanta hortayda taagan. Caalankaa dushiina babanaya yaanu hoostiina ka bixin maanta, yuu hoostiina ka bixin. Cabdiamin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.